dawladda federaalka xubinta ugu sareysana ka haya state-kaasi lixda gobol ee Mainland qowmiyadda Mainland ma waanu ku kalsoonaan karin ilaan xasan sheekh maxamuud markuu aadayo gobolladiisu aadan madowba ma dhihin anaa aaday isaga muxuu u leeyahay aniga inaan tago ciidamo aan kaxaysto waa maxaa ku jira meeshaas walaalkaasi haddii codkiisu uu nadiif yahay isagaan sii dayn doonnaa mana maqlaysaa walaal السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدك على دوك جو أيو إن الصوت دوك تسكت ضي عدو سنك جو إن هذا. سيد عني ما قصد. سا صدق واحد شد ولا قد جي سنة يا رأيك على ديبو. رأيي كهذا أنك صعد سومالي نهار تو السلام يا بولشة سومالي دمان في ده الكلام. حسن شيخ محمود هرت نين كلا ده هو حاوي نين هجام يكو حدا أنك رباك يكو حدا وقضب قضب كلابات بيدب وحاق علي نبدا قشي مركي قشي وغربا إنو عال كدو ورالك ميدا سدحات بقول لن هذا الكيس دبادي ميدا لباد ميدا سدحات وحاولي نمان كلا يلاد بقول لن وحي قانان دانتوض دانتوض ماشي كوايانا ويكال احنا سادر تاد وعلاه هاي مامو القبل ديانا نمان كي مدحا وارصد هاو وارصدان لكن نينك مدحا وارصد ووجبية نينك مدحي سكرو تاقانا ويكال احنا مركا وحان كبورنا يا نمان كا كوفر قلبات ان اي نينكاس اسكاقا قبتان ينقو الله باترالي arintaas aanad wax soo dhaafin arintaas aanad waxaan u maleynayaa hadda odayaasha garadkood dhamaan way israaceen halka ayaan leeyahay ku dhawaaqan dibiga meel ee qabuulad cusub aad iyo aad buu maasay walaalkaasi walaal kale qad ku jira walaalkay oo soo dhawow raygaaga adoo soo koobay walaalkaasi qadka ayaa ka cuslaaday already qofka qadku ka culus yahay chance kale ma heli karno aan siino walaalkaasan si deynina insha Allah raayigiisi alaykum raxmatullahi wa barakatuh walaalkaan ayaan chance siineyna mana maqle sirfiyaan maalay haye soo dhawow adigana soo qor maalaga luway harta aad ku salaamaya waagi ila adaa maashi keentay qadiyad digal iyo marfle iyo aad oo hadasha maayki ila adaan daawasho bilaana ila hadda waxaan naqnay qalbi ku dhig calool mariid baan naqnay warmiya hadii dadkan wax tara hago qadka ayaa ka maqan walaalkaas halo walaalkay oo soo duub hadii ilaahay uu ka raali noqdo soo duubo insha Allah عليكم ورحمة الله وبركاته مع الأدم أتكانا كين دوبها إين قد بي ولا لو معانا ما يكين شيغي كان شباب أو إدم الجديد تهليس كيشو كوفر قلبة درتية دهلا كوفر قلبة أبسقريس جيوناي أرغا قاعة أي كردوي لأي منا برا بلشود لحان بحق قلد دي ماي يوناي بربريس شباب هوق إيلا سارة أمال لأي ee dawladdi walaalana isku duubiyeen Soomaali Soomaali heliini ama laayo maay helis oo kaarna karaadi ay leeyahay ka helis oo daacad ma aha dadkaasi ee dad oo hadda qofar way dartay leen iska heliyan qofar gabadeed lahayn jeedo inta ku dhaw aniga inta ku dhaway ee ogaaw dhalaagin dagaalkan oo un hoosteen kale aynu rojey inta xani kale shaqeeyo inta sidii la qabad lahayd siyaasadda ka duddu miilahay nee kala shaqay hinjibaad oo sidii u saha kursiga la ka saari amal ah nafta gareen iyo nay maamulkiisa nee kala duddu mi amal la yumaay kaar la kiraadi ay maay si dawlad iyo nay shabaab ina heliya horta aan miyela fikirkay marka ana maykiin haye dadka oo digil marfle sheegada oo siyaasinta ah oo inta degan oo xuteelan ka jira ina bay dowlin ku yarba ma ah dadkii aad ee dad oo hadda gobolka ku jeedi oo gobol isin madab banaa oo digli marafle ah oo baay boqol iyo nashabeelo hoos kiyaala oo siyaasinta inta ka jaray ma leh gobol oo federation kale ay maayay
gobol oo xal degme oo yoos kali jo degan oo qabiilka waxa ku jeedma leh laakiin gobol oo lan oo saas ah waa buuga siyaasada koonfur galbeed dadka bay dhow roogaan dadka oo mar walba baraa bulshada oo hamduuba waa dadka oo koonfur galbeed intii agaaj iska tagdo dadkii furdo horumar isdeersay dadkii jeeg dadkaas waa marka anta ku horaamay ee lan siyaasi ku hadal u dhigay sidii armood oo baahida u leeyahay ka bilaaw dadkii oo koonfur galbeed dadkii leeyahay ka bilaaw oo maamul goboladan leeyahay deynay jara ag tuunje oo la kaaraw oo iyalka kan tuunje kaaraan oo intii feeling gire gootije la qeyba kaar la qaadaw heliye sharif sakiinay la ka aragay haye amada kale ee artay li shiido adib aradi hore koonfur galbeed la ka bilaabay haye madweyno oo koonfur galbeed hoog idiig iyoonay bilaay la ka saaro koonfur galbeed maayo maamul goboleed kale may ka aragno marka una arantiyada intii oo mar walba oo ilaahay noo kor qaado raadiyahayna arantiyada sidii uu ku kubaha lahayn iyo ka shaqeynaa maay sidii uu ka ka jiray lahayn ka shaqeynaa laakiin dadka niwada mar walba niwada mar lamaad mar saddexaadba niwada dadkan degli mar walba sheegadaa oo sharif sakiin ku wiinay marka ana ay ka jahaad yar lahayn dadkan han sidii oo shabaab masaakinto intii dadlo intaasa geega mujaahidiinta galabsadeen iyo suubiyaan leh han ay ka jahaad yar lahayn han iyo olin tartar koonfur galbeed intii oo magaaje kor on qaatan dadkii furud oo shabeelo hoos naftirke dadka sheegada dadka madaweyne sheegada walaan sheegadaan dhan iyo wada waan degli marfadaan kaliya lanki hanas wad marka ina oo dalkii deegaanka ka yidul intii la iska dhacay diinta qab nimanka ay dadlay iyo dhan rijo ay dhamaayo hal hab ay la kareenay lanki sharaf sakinkii oo madaweynuna litu gobol soo intaagay godomi sadu gobol makanaada iyo nay li gobol ka haade litu gobol haknad imaa kanaa liiska usoo le lankii marab salaamaro lagu tukudaa ee hotelku iska jari daraa la geliyo lanka markan usoo leeyin dal koonfur galbeed siyaasadii amiska toosas dad iyana amiska toosa dadka shal gala oo iska jeediyo hob is dagaalana oo ku bil arado tuman qof ku dhimaa naftiga hatana ana ku bari aha araf sharci sakiin way usoo leeyin dalneen heer koonfur galbeed misraaya maan misraa doona warkan iyo gudbi walaalo assalaamu alaykum warahmatullahi waayahay ee walaalkaas saga uu mahadsan yahay ee dagaal ayuu u tafaxaytay madaxweynaha Soomaaliya walaalkaan aan fiirin assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh macallinka lugay aadan ku salaamayaan iyo ee ila adan SMC sa u daawasho galnay waxaan qanay calool mariid iyo qalbi ku dhig la naqanay markii iyo waxa leenahay Cabdirashiid Sharma Arkay Xasan Sheekh Maxamed Maka Sharaf Badno Maka Qiimo Badno bartaas lagu dilay marka hadii bay dhaw laga kari waayo waxa leenahay ciidamada digli marfle had toogtaano habiye waxa uu rabaa sameeyo si dagaal digli marfle u bilaawdo ee habiye saasan ku lutali laha hadii joog joog la kari waayo ninkaas hal dilo wax kale aan dhahayna male waayo walaalkaa isaga raygiisu waan dhageysanay wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa la kari waayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo majeerteen u dhashay la saanood lagu dilay kama karaama badna kamana sharaf badna hadii 24 saacadood digli iyo mirifle iyo dhulkooda kaliya uu ku mashquulsan yahay oo rabo caruurtooda inuu laayo ragooda iyo wiilashooda inuu laayo iyo dumarkooda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay la iska toogto haduu magaalada uu cagaa soo dhigo waxa xusid mudan madaxweynaha Soomaaliya hadda kor bay dhab u tagay waagii lixda gobol loo fadhiyay shir iyadoo uu socdo isla markiina markuu bay dhab ka degay dadaa lagu laayay lixdii gobolna waa la kala gooyay oo dadkii Bakiin baa lagu xareeyay taariikhdu waa la ogyahay marka madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sooyaalkaasi ayuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waxaan arkayaa warqad ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland Hirshabelle iyo Galmudug iyo waxaan arkayaa Mainland maamulo macnaheedu warqad ay ku midaysan warqadan si fiican uma akhrin hadda ay ii soo dhacday laakiin waan eegi doonaa waxay ku socotaa baa la yiraahdo Soomaaliya dawladda Soomaaliya ku socotaa miyaa ma inaan fiiriyo waqtigan u baahanahay warqadu waxay leedahay
federal member states concerned regarding the fishery sector projects implementation. نمانك مامل قبلاديادي إنا إسراعين أي ماشان إيغا موقتا شرعيادان إي قطب قطب إيساي دولة الصوماليا ومارك إيساي أي ربطو إن أي كبر بوريس مامل قبلاديادا إيغونا مارك إيساي إن أي كتاب دودو لصو بحايان مارك سيكستو إيها طبا داد أي ربا إن أي فكر دودة ديبتان أن أجيدا مدحوينها الصوماليا مغالا دبايد دبو حويري wasaaradda arimaha gudaha ayaan u wadanayaa awl waxa la isku ogaa kaligiis isagoo ixtiraaman inuu yimaado shirka inuu furo isaga iyo gudoomiyaha baarlamaanka laakiin saacad ka dib uu isgadiyay wuxuu soo dhajiyay wasaaradda arimaha gudaha waa ninka la yiraahdo fiqi oo u dhashay habargidir oo dadkii sanbalaar dhulkan weeraray ka mid ah iyo mahad salaad oo raxweyn waa argagixisay yiri markii farmaajo uu joogay raggaasi ayaan baydhabo geynayaa buu yiri wuxuuna ku daray nimanka mucaaradka baydhabo aadaya shirka qayb galaya iyagana ciidamo hawiyaa la siiyo sidoo kale laba urur oo ciidamo markaysay gaar ah iyagana baydhabo shaati guduud international airport laga dajiyo waxaasul keenay xalay oo dhan markaysay aadan madoobe gudoomiyaha baarlamaanka isagu way saysteen markii dambe aadan madoobe wuxuu yiri fiqi iska dhaafa adiga xataa kama degi kartid ciidamo inaad la timaad iska dhaafa adiga xataa kama degaysid state-ka anaa u dhashay anaana matalaayo federaalkan anaa ku matalaya anaa ugu weyn adigu gobolkaaga matal marka sheekada meeshaasay maraysay maantana dagaal bay ku kala tageen aadan madoobe wuxuu ka degay magaalada baydhabo gabadhaasi ayaan eegi doonaa fikradeeda halo asalaamu calaykum aadan waa ku salaama xasan sheekh maxamuud inuu madaxweyne yahayba ma isku maleeyaba xasan sheekh maxamuud waqtigii jasiiro ku jiray siduu ahaay ayaa isku maleeyaa haloo sheego inuu yahay madaxweyne soomaali inuu yahay haloo sheego ma fahantay baydhabo hadaaba soo galan hawada ha lagu qarxi as idaba dhilifkiisa ma fahantay ninkaas madaxweyne hawiye hataa uma aha hawiyihiisa hataa ma aha kooxdooba u yahay koox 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 wadankaasi hadda lugta soo saaro nabadgelyada asiga diidan yahay halaha yar oo aan haysano noo diiday ninkaas hadduu soo galo hawada ha lagu qarxiyo madaxweyne inuu yahayna ha loo sheegmaba ahabe wuxuu isku maleeyaa wili morianti oo jasiira ku jirtay oo isku maleeyaa walaalow codkayga gudbi hala gaarsiiyo madaxweynaha madaxa xanuunayo miir beele cudu billaah mina shaytaan rajim kuwaan shartooda allah naga celi weligiisba ma maqlin qof maya dhahay weligiis ma maqlin waaba yaabsan yahay sanadkan waaba yaabsan yahay baxweyndi daba dhilifka ku aheyd maaba saan u hadli kartaa wuu taagan yahay xasbi allah nicmal wakiil dheh waaya walaal baa qadka ku jira adiga haddaad telefoonka u dhowdahay raayigaaga muxuu yahay Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shaadanaw. Raayigaaga muxuu yahay? Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gudkana ka soo bax adduunyan joogna, aakhira ma joogne. Masha Allah, masha Allah. Walaalkay horta waan ku maqlaa adalka waa faahfaahsanahay. Ani waxaan leeyahay hadal dheeray marti horta waa laga fiican yahay. Aday oo la karin la yahay inuu marti bayd oo ay ku diwaanay. xasoo baxaan diyaarada markii hawada soo qashana ku dhigood ama deegaanka aan laga dhigaa diyaarada soo qaada telefoonkaaga codkaaga waa ka fogtahay nasiib darra ku haysata u dhow telefoonka aan dhihi lahaa ay diyaarada soo baxaan ku doonaan buu baydhabo ay soo socdaan hawada markay soo galaan dhig kula soo daado oo intaaba ku tarsaas aan dhihi lahaa nabad laba bari weligeed ma imaatay hadduu ilaahay raan hawada lagu qarxayaan dhihi lahaayana waxaa leedahay xasan sheekh iyo ciidamada uu soo wato baydhabaha imaan haddii la yidhi uu qasab ku imaanayo international law-ga ayaa ogol hawada lagu qarxiyaa leedahay intuu dadka layn lahaa haa hawada lagu qariyo maartii nabad laba bari ma imaatay
هذه هو ذا لغو قرحيه مدحوينها الصومالي ونقن ما يوح ونقن يا مدحو نين هوية أيا لغو قرحيه هو ذا بيدا بو مركز هوية يدقلي بفلسة وستقالي مايان سفي عن سفي عن نويد لتو توقي نويد منو غطو إمارتي أوحا لوجي وكد أردان وحكا لماها قومي دان إمارتي شماعا يرقو أسو بحي قولو بربريو ألغا وقرو لو مسعوضو إمارتي دوس مرهب لو مسعوضو هرشاويل لو مسعوضو وحا ميشان ديك ديك لوغو لي يهي وحكا لماها صدن إكوسن داد كان لعناي عنطانكي ألغا تازن مانت والد ديدي داد با ديدي آني وحا ديه الله نويد لبباري مئماته فول على سقف فول على سقف دارو. وحال هذا مك حسن شيخ محمود جرو هدو آدي وعي وهذا له مدح بناني بان هاي سمال لك ذلك مال كلام هدو صل أسرع أو دقل إمر فلك كلية معني وأركسية هاي أو رب النبض ده إنه بربري دولة نمدود حسن ديارد هلو جوجل على ده. نعم وحي دعي هذا عنا. dabar kama u ridan kartaan hadhowdi hadii diyaaradda hawada lagu gubo hawiyad dagaal haday soo qaadaan macni in aan la dagaalantaan waf haddaba aad ku soo socdo oo maartii nabadaada aad rabin oo dekadaada inay furato aan rabin oo isna isma musha aad rabin oo maartii aayahaaga ka tashato aan rabin ee nolol maagu ku ogolaan maxaa kale la sugaa marka adinku markaan dagaal baad diyaar u tihiin miya intoo goboladiina la qaadan lahaa state kiina la burburin lahaa insha Allah adu ilaahay raad way walaalka isaga uu mahadsan yahay raygiisa waa u dhiibtay waxaad moodaa dadka in ay soo jeedaan gabar hadashay wiilkan hortii waxay sheegtay dadkan 30 sano ay dadku cunayeen waligood maba aysan arkin dad dhahaaya maya oo u dhashay digil iyo mirifle sooba ugu dambeeyay soobana way ku goobteen marka digil iyo mirifle maya ma ogolin